أنا يا مناسبة سقوطنا أوقات دفعتي لباد واحد برشة ذهير كلباد ديق واحد برشة كهلا دل كيتوب يا مناسبة أنا يا واحد كقيب قلي أقسمها جود وزارة داري ما هد بده سمال لا أنا أقسمها جود جود ده تعلنت الصريح والدين تيار ضيدا بحيسا مركز ديق واحد برشة كهلا دل كيتوب يا يسلو كل قار كم ده جود مياشة كم عدا دلك وقرر كسي واحد كهلي أقسمها جود جود ده تعلنت الصريح سمال لا أمين نور جديد سقوط ورهم يا ضيدا يسلو كل واحد برشة عيوب بحيان دل كيتوب بيا iyo sidoo komishankaasi u kala hufay geesta kalena qaar kamid ah ardayda dalka Itoobiya waxbarashada ugu baxay ayaa ka warramay direenkooda halka sidoo kale oo halkaas ka hadlay gudoomiyaha jaamacadda Burco marka hore hambalyo mar labaadna ilaaha weyna waxad ka waxaan idin ka baryayaa in aqoonta caawadu aan baxaysan kuwe kamera dhaliya dalkooda iyo diintooda ay ku anfacdo ilaahay horta idinka yeelo mar labaad sagootin arday aanu sagootinay caawino kuma dhowr baaj baa baxay oo sagootinay waxaan caawa idinku hambalyeynayaa aadna aan ugu faraxsanahay dardaarnada qaarkoodna aan kaga duwanahay qaabka aad u habaysan tihiin aad u dhisan tihiin ay dab idinka tahay in aad muxuuha waxbarashada ka soo midha dhalisaan dee markaynu eegno dadka soomaalilan ka soo jeeda taarikhii hore markaynu hayno waxay ahaayeen dad yowga xagga waxbarashada ugu baraydsan ama ugu horreeya meel kastay tagaan waxbarashadoo keliya ma ahee dhinac kasta oo maxaa dhahday laga tartamo haddii ay siyaasadda noqoto iyo haddii ay maxaa dhahday noqoto ciyaarahaba waxay ahayn dadka Soomaaliland dad ka horeeya dad iyo wakale marka kulayda wuxuunbayna bedelay waxayna bedelanayn waynu ku ducaysan doonaa idinkana waxaan idin leenahay waliya bal qolooyinkii hore ee la xamanayay iska soo noqonayay bedelo oo dhowr iyo lixdankiina maanta tegaya idinkoo dhammaantii sidaa wada socda sidaa ku soo wada noqda oo soo wada dhammaystay dalkaad anfacaysaan markaad intiinaasoo mastari aada soo wada baxdaan dadkayduna anfici doontaan dowladda iyo qarankayduna anfici doontaan haddii aad intiinaasoo aqoonyahanaa oo maantaba aqoonyahanaa tihiine aqoontiina halkaa kasii sarreysiiye aada soo noqotaan komishanka tacliinta sare oo run ahaantii xil ballaadhan iska saaray si ay hawshan ugu geli lahaayeen dalalkaa markaasi kalena ayna uga soo qaadi lahaayeen aqoon iyo tacliin sare oo waxbarasho maadaama aynu diyaarad aynaan halkan ka raaci karayn hargeysa ilaa iyo markaasi oo waxa weeyaan rag ay sokee ay jiraan oo dhowdhow inaynu halkan marka hore ka wada baxno deetana waxa weeyaan gaadhigan halkan kaga baxna una diyaar garayna hadduu la idmo anigu waxaan ka mid ahay ardaydii sanadkii hore scholarshipka ku guuleysatay laakiin duruufo jira aawadood haddana uga baaqatay oo xanuuna covid-19 iyo qalalaase ka dhacay Itoobiya intii haddana samirka iyagu ismuu dhibin ismanaanu dhibin waan sugaynaa alxamdulilah haddana imkana waxaan ka mid noqday gruubkii hadda soo baxay waa wax ilaahay loogu mahadnaqo waxaan doonayaa inaan idiin sheego wax ku barto ama uu ku soo baxo waa master degreega weeye PhD-gu waxa uu weeyaan isagoo lasii waday oo laga sii madhadhaliyey oo lasii faahfaahiyey kan hoosena waa iska dhallinyaronimaba kaga soo baxdeen ka aada wax ku baranaysan waa heerka maanta aa u socotaan qofku researcher buu noqonayaa cilmigiisi buu ablay garaynayaa competency buu helayaa marka waa inaanay chaaniskaasi marnaba aydan ku beerdaraynin inuu idinka khasaaro waayo waa heerka qofku wax ku baranayo ha waxa qofkii doonaya himo caaliya inuu yeesho waynu habeenkii soo jeeda gabagabadii halkaasi waxaa ka hadlay egaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Soomaaliland farxad weyn bay ii tahay in aan ka soo qayb galo munaasabadan lagu sagootiyeyo ardayda oo waxbarashada heerka labaad ah islamarkaana u baxaya wadamada jaarka oo deeq aynu ka helay wadamada jaarka ay tahay farxad weyn bay ii tahay waxayn dareemaysaan dareenkiina ah iyo filashadiina ayaa aniguna saasi leed aan dareen iyo filasho isla garab taagan
sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa guddida tacliinta sare guud ahaan madaxdeeda iyo maamulkeedaba sida fiican ay uga soo shaqeeyeen arrinka dadaalka ay sida daba taagan yihiin ilaa haddu ay disabuutiyeen aad bay ugu mahadsayin sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa ambasador cawd oo ah safiirka inoo jooga waddanka aynu jaarka nahay etoobiya oo kaalin weyn ka qaatay sidii lagu soo heli lahaa xidhiidhka aynu helay ee ah waxbarashada deeqda aad iyo aad buu mahadsan yahay wasaaradda arrimaha dibaddu waxay u taagan tahay in ay ka shaqayso danaha guud ee waddanku uu leeyahay iyo masaalixda waddanku somaliland uu leeyahay inay ka shaqayso isla markaana ay ilaaliso muwaadiniinta meel kastoo ay joogaan.